waxaa saaka magaalada barbaro lagu qabtay kulan dhex maray shirkadda caymiska geeska afrika iyo 52 ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn. hay-addan oo 3 sano u dambaysaba ku hawlanayd ka shaqaynta caymiska gaadiidka kala duwan waxyaabaha kaargooga ah, sidoo kalena caymiska guryaha iyo caafimaadka, ayaana xilligan dib u labalaabtay shaqadii caymiska gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda berbera oo fursado fiican ka helay caymiska geeska afrika iyadoo caymiskani ku qotomo shuruucda caalamiga ah. laakiin waxaan halkan idinka sheegnaa anagu in marka horta ugu horeysaanu dinahayna caymis caalamiya oo gaadiidkiinu ay kaga bixi karaan dhib kasta oo idinka iman kartaa ama shacabka, u hantidiina sida ay u daboosho caymiskaasi. taa marka laga yimaado waxa kaloo yuusuf idin sheegi doontaa in gaadiidkaan idinku caymiyeyno marka hore 25 ahaa, marka hore 25 ahaa, iminka haddula ay ka dhigo noqonayaan 100 gaadi oo gaadhida waaweyna. yuusuf abraar iyo aadan xasan cabdilaahi caabi faarax oo ahaa khabiiro muddo kaga shaqaynayay caymiskan dalka Maraykanka ayaana xafiiskan caymiska gaadiidka furay sanadkii 2018. yuusuf abraar ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixisay habka caymiskani u waafaqsan yahay shuruucda caalamiga ah. anu caymiska ku jirnay muddo fara badan, anugu waxaan ka shaqaynayay 12 sanadood ayaan caymiska shaqaynayay, inta badan Maraykan baan ka shaqaynayay aniga iyo wiilka ila shaqeeya ila furay shirkadda oo isaguna maaragtay deegaankan ka yimid oo ahaa hayday Ray Cabdullaahi Caabi Faarax iyo shirkaddan labadeedu anagu ka shaqeyna Maraykan aanu nili waddankeena bal aynu ka soo shaqeyno. arrintan kale caymiska timiday, caymiskan imika usaan idin sheegay 4 sanadood baanu ku jirnay, waddankeena ma lahayn sharci caymisa. waddamada adduunka oo dhan gaadhi ma dhaqaaqi karo hadduuna caymis ku jirin. caymisku waxa weeyaan laba weeyaan, ta horeysa waxa weeye gawaadhida gaadhiga aad wadatid hadduu gaari kale ku dhaco ama u gidaar jiro, gidaar buuba jiraba ya qofkii wuxuu kula leeyahay gaadhiga gidaarkii hagaaji kaas adigaa jiray, marka caymiska bixinaya kharashkaas oo kale ya gaarigaagii baaba gaari kale jiray, gaarigaagii wuu xumaaday, gaarigii kalena waxba u noqday. caymiska haddaad adigu khalad ka leedahay caymiska ood leedahay labada gaadhiba in lagu hagaajiyo aad dalbato waa laba nooc caymisku. mid waxa weeyaan gaariga kaluun baa la hagaajinayaa, gaarigaaga lama hagaajinayo wuu ka jaban yahay. midna waxa weeyaan labada gaariba waa la hagaajinayaa, wuu ka yara qaalisan yahay. haddii aad tiraada gaariga kaluun ay hagaajiyaan kaygaana iska hagaajisanaya, de markaa gaarigii kale waa la hagaajinayaa, kaagase lama hagaajinayo. haddii aad tiraada labada waan rabaan, labada waa lagu siinayaa. laakiin muhiimka ugu weyn anuu aan arko maaha gaari la hagaajiyo, gaariga waad hagaajin kartaa, gaari kalaad soo iibsan kartaa, laakiin qofka aad ku dhacdo gaariga aad ku dhacdo hadday dad ku dhintaan marka waxa imanaysa in la bixiyo mag, la bixiyo magta marka caymiska la wareegayo haddaad insurance leedahay. waxaan rabnaa inuu ka baxno waddankeenu arrintan hadii sheer maaragtay lasoo dhex galayo, la odhanayo dee qabiilkii oo dhan lacagtaa soo ururiyo, nin baadiyaha iska joogay oo aanu shaqaba ku lahayn la odhanayo neef adhiga keen oo magta intaad bixinayse oo shaqada ku lahayn ba waxaan dhacay. waxaasan rabnaa inaan ka baxno oo inu maaragtay dee caymiskani wuxuu keenayaa in shirkaduhu ayagu waxaa la wareegaa inay bixiyaan, qabiilkuna ay naga yaraado inti la yarayn karo. marka faa'iidada ugu weyn aanu arka waxaasi qofka kale eed ku dhacdo haddii ay wax noqdaan, dadku wax ku noqdaan ama ay dhaawac gaadho ama ay dhimasho gaadho, in caymisku arrintaasi kaala wareegayo oo adiga lagu odhanayo waayaad u gaariga iska socodna kaala wareegayna. taas weeyaan muhiimadda ugu weyn aanu arko. muhiimadda labaadna de waa in gaarigaagii lagu hagaajiyo, gaarigii qofkii kalena dee maaragtay la hagaajiyo, at least hadda wax kale la hagaajiyo, in gaarigii qofkii kale la hagaajiyo, hadduu aad baaba agabigii subana gaari cusub loo soo iibinaya. marka shirkaddu lacagta ay qaadayso iyo lacagta ka bixi karta hadduu wax dhaco waa aad u kala badanta, waad imagine garan kartaa. sidee baan marka anagu isku maamulaa? anaka qudhayada dee waxaan qaadanaynaa maaragtay wax weyn, mas-uuliyad weyn baan na saarayna.
هدول لبا قاري ساند كي شيل قلا أو طبعاً قف لدلو أو قف كي وين تاسع كنا ضالا لقب حنا يو ولعك بدل ما نقارن سامة ما طبعاً قاري سو حسند كي إلى لبا كنا قاري با وين ملاين أنت شيل كشوا دن كينا وأنا أدم أو بدن تاي وضن ير أو أنت سو شيل قلا يو أدم أو بدن تاي دهوا قو شدت كأو ده وبهان لسامي يو حياة فربضن با يا كيانة يمكتاي يسد الله وده أوس أنا دمارتي sometimes أنا في عينين الله حاس وردن إنشورس كويرة كله هجاتين دورا إن شاء الله مرك الله لسفي عن لوجل مرك هدي مرتي شوحي شيل كوي مادة إذن كوي مادة أما ده ينو ربع ديشة ردي وحيرو قيمة ير لكن قفكو حورا العقد اللي سعيدي وحلي يا بينا ده وحوينا ده تانك ين أن لو رجنا أنكم مركز سنسكو معمولينا واي شل كواد مو بنية وطن العقد إنت على جنا ده كم مني أي مسوا أدونك كبح كرامة بجربة وطن ولا بمرك وحلا السمية أنك قدر يدا يا إنشورنس كلاسي قادنا دي بدها كقادنا والعقد إنك قادنا بربانو درة مرها هذا وحير الدعاء أنك سامينا لكن هدو شل ويني مادو وحنا أنا مرك أنا لقيب صدق العقد شل كا مرك أساسا أنا كده يسكو معمولا أوكي سؤال ومرك اعتمادو هذي شل ويدي وحوي هدي أنا شل بقالي واي سنتك يا محاد عيل العقد دي ما ليش علنيا أوكي سؤال شو ذيك الجواب يا وحوي مرك وراي سمايا وحير ما يوت هاي وحوي adu waxa laga yabaa inaad shil gashay isagoo una shil galin ka shil galay ka kaluna shil galin intaas hal isku cilcilinaya waxa weeyaan wax wada wada jiro kale ma aragtay iyo deemaxigu ka waxaan leedahay af Soomaali corporation ha iyo isku keenaya moqtay marka adigu wixii shilka kale dhacay iyo de lagu kabaya dadkii aan shil galin sanadka duu de marka sanadka aakhirkeeda wali lacag soo hadho marka dambe ee adana cusboonaysiinayso ayaa dad shil garin lacagta laga dhimayaa lagu oranayaa du shilmaad gelin kambanigeena dhibaa khasaare weyn ma gaarin marka lacagta lagu barbaro lagu soo ceydinaya marka kuryaasha kala duwan ee gaadiidka oo ugu istiwaan gelinayay ayaana si diiran u soo dhaweeyay urinta caymiskan ayaana su'aalo ka waydiyeen waxyaabihii ay fahmi waayeen tii waxa ay amaan waatin lahay ee dekedda waa laga joojiyay gaadiidka ee soo qaada loadingka marka gaadiidka maxay idin ka meel yaala baabuurtaas loo yiraahdo C oo baabuurta ugu leedahay levelka hoose oo dalkana marka hore soo anfacday markii cusbaayeen maantana ugu leeta maxay idin ka meel yaala hoona Afrika ahaan maadaama imika dekediina laga joojiyay mi gaadiidkii miya dayactiraysaan mise church waa ku sameynaysaa annaku haday tahay horta xaga aymiska fi gaariga la noo keenay waan qiimeysu maan ku cashuureyna waan insurance kan waan aymiska waan seenayna dekedu haday tirad magali karayo waxyaabaha annaka day naga duwan oo annaka naga baxsan taa xog kama qaban karno laakiin aymiska waan seenayna dabcan sidii ognahay maalmihii la soo dhaafay xukuumadda Soomaaliland hay'adda Ikshoor niska ay xukuumadda Soomaaliland ay leedahay ayaa ku baaqday in dhammaan gaadiid kala duwan ee ka soo degaya dekedda Barbara iyo waliba kuwa xilligan dhex socda magaalooyinka inay maraan shuruucda caymiska iyadoo oo dhibaato badan ay jirtaa ayay yiraahdeen oo Yasiin Chama Ali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Barbara